madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa toobar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Jubaland. Axmed Madobe, madaxweynaha dowlad goboleedka, ayaa sheegay in la isku furi doono magaalooyinka ka maqan gacantooda. Waxa uuna sheegay inay u diyaar garoobaan howlgalladaasi sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Madobe. Hooyooyin iyo aabayaal labadu ay ku dayacan yihiin oo shabaab ay dhan walba u diideen, idinkoo dhalinyaro maanta u badan, waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankan afmadow iyo isu furo kismaanyo. Idinka iyo ciidanka kalena hal mar laysla bilaabayo oo laysu furo jilib iyo kismaanyo labadaba, inaan isku tashanno oo inagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii laydin siiyey tijaabisaan, shaqada laydiin diray aad fulisaan. Aanan isla garanno saacadda laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana waddanka kaga xorayna haddii lahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin, waxaan idinku iman doonaa jiidda haddii lahayna. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysay wax ka dhacayaan. Intaa anna waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirno, ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka CS, Dishu.